waxaan sheegay feeris aan amal aad mudayaa asmaa naagna ku qab inuu qabmo ku sheeg naag ma qabo ya ma qabo naag ayaa leeyahay oo ka martii ka yaweey ka dhameysha safar ayay isha shaqeeyay ugu dir ninkeega naaya naag ayaa leeyahay inuu qabmo ku sheeg ninka ayaan yaal dhaha naag tolo ku qab ayaan leeyahay ani waa qana laakiin uu ninkaaga yahay shala marka u tago ku arkay ma arato shala indheega sanorto bilcay alla ninkii habeenkii ilaa hadda ma isoo baxin maxaa ku dhacayne halba indhada saar la midhiya qadalaay hadii ma hadan xasiyal asanay san xas iyo waxa uu ku fikirayaa ba afar dambow qaba kabaran bismillaahir rahmaanir sadiya baad sadiya la ilaaha kuse yaway saagam baby oo indaraaga wili guriga ay ku imaanay samiyey maxaa ka qaldameen hadda surprise horta waa surprise kaaga mana qaran oo horay marabi arna aga kala guriga soo soo faris horta faris horta baby faris horta ma fadhiisanaay ee maharta fadhiisanaa wii fuu nooc ku fadhiisanaa faris horta baa ku shaqay rabaa faris horta ma fadhiisanaa waa oo bas daqiiqad hadda aanu ku jirin joogmar marabi ka qadaf ku xaaladi ee faris horta baby saa ku fadhiisanaa wii nooc ku fadhiisanaa mar wuxuu jimi bilii dalalka ka tagay wajiga ay u dhigay farisorta bii farisorta bii dadkaana la xigaa rabaa yaa madax waa kana bahrta ma ay kan mar rabaa dadka maxaa kartaadi yaa maxamed arabta inay furti arabaa maxaa yaa anuu xasiilo furma qanaani ay ku taalahay maxay ku taalahay anuu ku sheegay waa dadka mursada waa ku sheegay waxa loo furma qaada ku dhaay ay ku taalahay adoo baan ogolaanno hadda bii waxaan kana feeri feeri bii ku sheegay dadana ani nagaas oo kuma qabli moobtan hadda ma qayb nagaas maxay kharis yaa naagta tahay dadka yaa maxay kharis yaa hakadana masiri yaa waad ninku waa kanaa walabana joor ruku igu iloobe oo igu iloobe maxaa ku darsnaa baa ma furnaay horku kanaa waa kaas maxay soo xir weesay haa soo xira maxaa soo xira haa soo daas mar maxaa wada marka faama adin masiri yarida warkii si saaxiibe halkaan go jahjaha wax iga bedelaa la ahay meelaha meel dhulba dhaqay xitaa dayshee oo askar weyn hayaa raar leeno waxaan sameeyay halkaan ku jiraaye adiga ma xaal yiri waxaan yiri soomaali wax ku maamaday ilaa qof ay xogeen hacadaabin adiga meesha calool dhiiro soo laho joodana qabar si dhex fadhi gurigaan ziirada dhex fadhi ma baahda ninkana naag oodka beerha u karisay kiliyo iyo rooti ninkaaga kii ku qabay ninkeega oo finansan diyaar diyaa ma qafta ma taqaana ninkeega ama qowa suu yaala waa ninka dheer oo xoog xoog galo gaabano koofida qaato ma gaabey ma dheer yahay saacadna ma u dheero dhexdhexaad meesha nin laga ii shaandhay warka ninka madow oo uulka ma ku qaamas ma qaba oo koofida qaato weeyo koofida qaata saay qaba ma ku qaba ha xusmi naagana qaamu kogta kaas maaritaa faras naga shadiidana amo laakiin naagaas oo ii sheega lagu qaatay naagaas adda ma qabiye bibi karaan noqo nin wadagaadahay inta saruuray dhashay floor kana ku gali arunta ugu shubay weeyday oo naaka ugu gudan horta floor kana marami floor inta iga dhigorto basu suga torni bay bay gudan horta inta dig may floor kana waxa tusan la qaad soo saar soo daari soo horta qabsan bay gudan may wallahi ay ku taraa iga daniyo anuu madaxiintii soo dhigadi ma ya madaxiintii soo dhig madaxan waxa madax waxa kana maxar tii waxa igra taa efor efora si wax loo furo ma qaali ada ku taraa he ya si loo furo ma qaali aku naay ya ruku ma qadalnaa ee baasman mihira xiro ku dhaamo walaa iska kayfur imi yar waxa ku sheegay imi waxa kaaga baahan ma laa furay aboodahay aboon miti aanu ma xisiyaan arutu arutu abmo abmo ma tihid abaha dinha abu cusbalo yara ku anadi abu cusub kula waxaan dar ayaa waxaan leenaysa dar meel la soo gadanayo baart aan u leenaysmaa dar waay abu ma jeeda taadi intaas arurtaad ka maqan diir ma siisid waxay cunaa ma ogid dugsi ma geysid wax ma siisid aba min afkar laga yaa kabeen kor ma fiicanta kor ay weediri fiir video istijbo ashu dijina nara kalaad anda kaas ku furay ma ku aaminay wa ha furay ikuu ma ku bashiya i bashi ya i bashi ya adan dad ku furtaa ay wa furna odka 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 dhigayso odka dhigayso adna dhigayso ma buru adna ina ku arkadna ma buru ina ku arkadna ma buru walla iska dhigayso dibi is dhiji waxaas iyaga aad adduun ila ku fiir fiir naagaas ma arkay keenu loo baadi naagaas aan waaqif jir laakiin waa kal tagnay hadho waxaan sheegay feeris aan amal aad mudayaa asmaa naagna ku qab inuu qab ku sheeg naag ma qabo
يا طهر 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 يا ط
لكن أسرع له أنا وراك وكذا من المقاضي الحي دي